Buuraleyda degmada Faqaayuub ee silsiladda Golis oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii ugu dambeysay shirkado Chinese ka qodayeen macdan. Hase yeeshee, dadka deegaanka ee reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada ah iyo shirkadahaasi ayaa isfahan darro soo kala food saartay kadib markii ay sida dadka deegaanku ay sheegeen shirkadahaasi ay xidheen ceelashii ay xooluhu ka cabbi jireen. Dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan buuraha Sirgo iyo Goodirood ayaa ka guuray oo ka barakacay buurahaasi sida wararka deegaankaasi ka imanaya ay sheegayaan. Dhalinyaro hubaysan oo buurta gashay ayaa iyaduna la tibaaxaya. Si aanu arrimahaas wax uga ogaanno ayaan waxaan kula kulmay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden aqoonyahan Saalax Bullaale Qodax oo ka mid ah qurbajoogta reer Faqaayuub. Waxaana aan wax ka weydiiyey arrimahaasi sida ay u jiraan iyo waxa uu isagu kala socdo. Runtii burankani in dooru soo socday adugu qiyaas ahaan sannad ka hor waxaa ka bilaabay shirkado Chinese ah macduqodis nooca loo yaqaano jeed ayay ka bilaabeen degmada Faqaayuub. Shirkadahan markii ugu horreysay meesha imanayeen dareenkeeda ayuu dadku lahaa, laakiin dadaal badan ka bacdi dadkii waxaa lagu qanciyey in shirkadahani ay dhulka ay degaan macdantana soo saaraan. Waxay heshiiyeen markaa heshiis baa dhex maray wasaaradda macdanta iyo shirkadihii. Dadkiina waxay wasaaraddu ay ku qancisay gaar ahaan wasiirka macdanta iyo wasiirada Hinda iyo Maxamed Haaji Aadan Faqaayuub bay tageen. Dadkii waxay ku qanciyeen in shirkadahanu ay samayn doonaan macdanta meesha kuwaas ay soo saari doonaan, isla markaasna ay horumarin weyn u ballaanani ay ka dhici doonto Faqaayuub. Macdanta markay bilaabato horumarintiina ay bilaabi doonaan. Marka waxaa dhacday nimankii shirkadaha meesha la keenay oo dadku sida sharafta leh iyo milgaha la usoo dhaweeyeen aqalkooda u ogolaadeen, buurahooda u ogolaadeen, nasiib darro maanta waxaan kuuli ahayn oo shaqaalaha iyaga u shaqeeya aan ahayn, wax kale kagama hayo. Waxaana ka soo wareegay sanad. Marka dareenku wuxuu ka dhashay ballanqaadkii horumarinta shirkadu ay ballan qaadeen oo aan haba yaraatay aan la hirgelin. Marka dareenku halkaas uu ka dhashay iyo buranku. Waa tahay Saalax, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleyban Maxamuud Aadan oo dhowaan arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in aan wax dhibaato ahi meeshaasi ka jirin. Hadalkaas guddoomiyaha siday u arkaan dadka degmada Faqaayuub ka soo jeeda? Siirka macdanta ayaa hadda ka hor u dacwooday marwa warbixin siinayay golaha guurtida, ayuu wuxuu yidhi meeshii Faqaayuub kacdoon baa ka jira, dad baa buurtii fuulay, deegaanku ma ogola in wax lasoo saaro, wax soo saarkiina ha sugaan. Dacwadda gardarada ahay wasiirku geeyey golaha guurtida waxay ahayd golaha guurtida inay ka garnaqaan oo meeshii ay tagaan oo xaaladdu seeta ay soo eegaan. Laakiin nasiib darro oo guddoomiyaha golaha guurtida aan u hanweynin oo ahaa odaygii dhammaaya dee qaranka oo ah ninka laalabaad ee waddanka, isagoo cid waxba weydiin oo dhegaystay dhinac keliya oo dhinaca wasaaradda macdanta wasiirka keliya u dhegaystay ayuu gartii halkaa ku dhaqay. Marka anugu waxaan u aragnaa guddoomiyaha Saleyban anaga u hanweynayn inuu yahay nin odaya oo rugcada ah oo qarankan in doore usoo shaqaynayay, maanta inuu reer Faqaayuub inuu dhakada xaqdarro ka saaro aanay xaq u lahayn, arrinkaa aad iyo aad baan uga xumahay anuu shaqsiyan iyo inta ila socotoba. Horta waxa weeye dadkan reer Faqaayuub wani kuu sheegay dhaqankooda maaha wax faylanti, maaha dad macnaha arbushaad iyo jabhad iyo waxaa shaqadooda maaha, waa dad nabadgelyo. Waan maqalay dad dhalinyaro oo isuruursaday oo buurtii fuulay, laakiin yaa saaray wey? Su-aashu waxa weeye yaa saaray? Waxaa saaray wasaaradda macdanta ayaa ku kaliiftay inay buurta fuulaan. Yuusuf Cabdalle, dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.